مناسبة حسكا سيداد يتبان كمي سند قردي لبي لباتناد كسو وريكتا قوني استاقا جمهورية دا سومالي لان ومانتا دادك رير سومالي لان اي كحو سيين دوني دا ودان اي دادك رير بربراسي وين سوغو سو بحانية دو اي هوركا عيين مسؤولين تا اي مدح دا لامها الدولد دا دادوين آدو فرابادان اي كسو دقاقاي هوتيل شيدا يغو سعود كو سو مراي jidadka waaweyn ee magaalada berbera isla markaana fagaaraha beerta xurriyadda ee 26ka juun ku yimi halkaasii oo ay hay'adaha kala duwan ee dawladdu raxraxan u soo galayeen goobtaasi iyadoo ay hor kacayaan mas'uuliyiinta hay'adahaasi waxaana ugu cudud weynaa dekedda berbera iyo waliba dawladda hoose ee magaalada berbera waxa ay dadkaasi ka muuqatay qiro wadaniyadeed oo ay ku dheheyd wajiyadooda iyagoo ruxayay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland sawirada madaxweynayaashi u kala dambeeyay xilka Soomaaliland iyo waliba guddoomiyayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayeen qadiyadda Soomaaliland waxaana fagaaraha 26ka juun kala hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan kuwaasi oo ka hadlay qadiyadda madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland. لا إله إلا الله محمد رسول الله حضرنا حتى نكبر ويداننا بيرتا ويدكاس لنا وقتماتها بالنتين مرة ديما إلى هذا هاي إلى هاي سبحانه وتعالى حينون دمجت فرحات بالله الشعب المسلمان لنا التبريد أني أقول هذا يوم مقع أيضا مقع أشغالة هدي كده مقمالك iyo ganacsatada magaca ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Berbera iyo shacabka Soomaaliland waxa mabadiida u tahaya oo kaliya laabaa dhammaan shacabka Soomaaliland waxaa kaloo u dirayaa shacab ummadda sida u tahay waxaa kaloo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad ugu faraxsanahay sida inuugu dhacday dhigta yar le ee nabadda ee markii waxa leeyahay ee dunida munaasabada qaaliga sida farxad leh inuugu dhacday ee nabadda waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan leeyahay sanadkaasi inaga ictiraafaysan oo sidoo kale ka dhex muuqday xunka xulka xuskaasi shirkadaha waaweyn ee ka hawlgala magaalada Berbera sida maxjarka shirkadda indhadheero ee Berbera National Quarantine shirkadda Dera Group oo si weyn u muujiyay qaranimada Soomaaliland shirkadda Omar Company ayaa iyaguna si weyn u soo bandhigay qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland hay'adaha wadaniga ayaa hay'adda wadaniga UFENCO hambalyo u direen shacabiga reer Soomaaliland munaasabadda 18ka May awgeed dabaaldegga 18ka munaasabadda 18ka May awgeed halkan hambalyo uga direysa dhammaan ummadda reer Soomaaliland 18ka May ayaa sidoo kalena lagu qabtay dhinaca badda Berbera oo ay ka qayb qaadanayeen kalluumaysatada oo kuwaasi oo ku galaa bixinayay badda doonyo iyo laashash uu ku xardhan yahay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Cabdikariim Saciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Berbera.